qisadan waa qiso dhab ah oo ay ka dhacday mid ka mid ah magaalooyinka dalka Soomaaliya, waana magaalo madaxda gobolka Baay ee Baydhabo. Haddaba dhegaysto qisadani si fiican u dhuc, kana faa'iidayso haddii mid tan la mid ay ku soo martana sidii aad ugu badbaadi lahayd adiga yaqaane dhegaysi wacan. Saacaddu waa 11:00 galabnimo, waxaan marayaa mid ka mid a xaafadaha magaalada Baydhabo, taasi oo lagu magacaabo xaafadda Isha. Waxaa ila jira saaxiibkayga Mustafa, waxaan ka nimid Bareefad, waxaana naga hortimid gabar eebbe qurux ku manaystay aniga oo faaraha ah. Gabadhaasi muuqaalkeeda aqoon uma lahayn, laakiin waxaa iga sheegay saaxiibkay Mustafa. Saaxiibkay Mustafa ayaa gabadhani hindhihiisa aysan ku fiirin karin, waayo waxay ku kala tageen weji aysan ficneen. Gabadhaasi ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Canab, waxaana xiriirkooda uu sooday muddo badan, laakiin Mustafa ayaa inta badan ku soo laablaabta farxaddii iyo jecelkii uu qabay Canab. Kasako, wiilkii saaxiibkiis ahaa Mustafa, ayaa waxa uu siiyey lambarkii Canab oo ku yidhi, saaxiib, aniga tani ma doonaya adiga shukaanso oo xiriir wanaagsan haydin dhammaro. Laakiin Faara saaxiibkiisa ayuu markii saas uu ku yidhi, waxa uu dhahay, saaxiib, makaa dhabba? Haa, ayuu yidhi Mustafa. Lambarkii waxaa la siiyey gabadhii Canab ahayd. Faaraha ayaa waxa uu wacay gabadhii, waxaana taleefankeedu ahaa mid dansanaa. Maalin maalimaha ka mid a ayuu ku celiyey Faaraha taleefankii Canab, waana la qabtay, waxaana lagu yidhi, yaa tahay adiga, kuma aqaano? Waxaana ugu jawaabay Faaraha, aniga waxaan ahay qof ku jeel oo kaa doonaya xiriir wanaagsan. Faaraha waxay ka ahayd khiyaano, balse Canab iyo Faaraha waa ay sheekaysteen, waxaana la isla gaaray in sawir Facebook laysugu soo diro. Canab ayaa ugu horreyn sawirkii wiilkii Faaraha ahaa u soo dirtay, Faarahana waxa uu u diray sawir, balse Faaraha ayaa sidii uu doonayey ma aysan u noqonin, balse gabadhii Canab ahayd ayaa Faaraha u qaaday jacayl dhab ah iyo kalsooni ku dheehan tahay. Si walba xiriirkooda u socdaba, Canab iyo Faaraha waxa ay gabadhii ay go'aansatay inay ku soo biirto mid ka mid a xirfadaha uu ku jiro Faaraha. Canab ayaa Faaraha gacan weyn ka geystay sidii u soo saari lahaa guun ay u gaari lahayd gacalaysadiisa. Si walba ahaataba, gabadhii Canab ahayd waxay u soo dhammaatay xirfaddii, waxaana ay go'aansatay inay ku shaqaysato xirfaddii ay muddo ay soo baranaysay. Laakiin taasi waxaa murugo iyo iil ur ku taalaba ku qaaday saaxiibkeedii Faarah. Canab waa ay ka qarisay inay ku shaqaysan rabto xirfaddaasi ay soo baratay, laakiin horeyna waxay ballanta u qaaday inaysan ku shaqaysan doonin. Laakiin waxaana ay ku tiri, adduunyadu waa maadees, anigana waa matalaya. Markii uu maqlay Faaraha arrintii, ayaa waxa uu noqday maqana jooge. Canab iyo Faaraha waxa uu ahaa xiriirkooda mid uu soo saaray muddo ku dhow 1 sano, laakiin lixdiisa ee habeennimo Geeska Afrika ayaa waxa uu go'aansaday Faaraha, isagiyo gacalaysadiisana ay qalbigooda u furnaado, calankeenana si nabad ah lagu taago iyo farxad ku dheehan tahay, ayaa ka soo gooday Faaraha. Labadii cishqigu kalli
عاشقي تحيي لبطن كي جون أي لبطن كوكو قري لما نون جونو تضبي لبطن أي إيكو دلولي ولدن ما يساروسنا فارح يا وعي أنا لكن كما إسان قبل التلفن وحنا إدرسان تحيينا هرفدي إساق أودي دينا أي كوشي إسانيسو وحا أدري فرين وغمسو جوابين لكن ساعد وهي سو قارتي تدبا ساعي حبين نمو وحانا أدري فرين أو إحيد مدة تدو مارن أيام كسينا يا فرصات كسو فكر إن أد كوشي قيسو هرفداسي أما إن أد إسكديسو هلغاني هرفدان لغوشي قيسان كرين أنيغا جيالكي كسو لاباتيد أيو كويري فارح لكن جواب أيا كتي مدنك عنب أو يحيدا صاحب تضبو مارين ويكوكو دارتاي حدا مكسيا جوابتا ويلكي فارحا أي أنتو قصدي وكويري ها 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 ويكو عياري سامية عنب ما يا أب ويكوكو ما عياري لكن وحان دونا يا كتري عنب إنان كسيا سؤاشي جوابتا دا هاي بالسود دا جوابتا يكويري وحانا لوغو جوابي سيداتان ما دونا إنان كحميو لكن waxay iga go'an inaan ku shaqeeyo xirfadani hadii heligan lagu shaqeysan karin ama aysan haboonaynba sidii aad doonto saan igu raac ama igu diid hadda keyso dunidan laha ku soo jiro nashan laha dadee dadaftan laha dayn dayso orano dulka leeyahay nooshahay balse faarax ayaa ka go'need inuu xiriirkoodu halkaasi ku dhammaado haddii iyadaba ay go'aansatay inay xirfadaasi ku shaqeysato adduunyadani waa maalin ay ku dhaafta iyo maalin ay ku soo martaba xiriirkii anab iyo faarax halkaasi ay ku soo xirmay laakiin faarax ayaa imuday toddoba maalin waxa uu ahaa mid guri iyo halka uu marayo aysan kala garanaynin laakiin go'aankiisuna uu ahaa in gabadhani uu xiriir wanaagsan dhex maro uuna ka dhigto haaskiisa koowaad adan xilligii aan joogaba xusuusta xusuusta kugu hayaa adan xilligii aan joogaba xusuusta xusuusta kugu hayaa xigtoy xigtoy xaskayga noqo xigtoy xaskayga noqo xigtoy xigtoy xaskayga noqo xiriirka uu dhex maray canab iyo faarax ayaa wuxuu ahaa mid ay marihii ay doonay inay ka gurtaan laakiin waxa uu ka noqday mid biyo la'aan u baqtiyo xiriirkoodii ugu dambeyntii anigoo fursadani ka faa'iidaysanaya waxaa ummadda soomaaliyeed wiilashooda iyo gabdhahoodan ugu baaqi lahaa in mar weliba ay adkeeyaan xiriirka iyaga iyo walaalkooda iyo walaashooda uu dhex marayo uu noqdo mid khiyaano aysan ku jirin iyo shaydaan ammaan Allah.